بسم الله الرحمن الرحيم دا وضي عشقي من تقدر انت حشم انت نغم وضانا وكسو دواد حلي تبين تاني وراد وستو سينيغا يمانا يتي فيغا عالمي غا استارا حرين تيسي مغالا دا هر غيسا واركنا وحي نيغو ديار هدو الله ودل راليك نقضو انيغو عاصميحا محمد علمي قد بدا واركا وغو دور كرولانا وحا كميدا حكومت سومالي لان ايا كهذا شاي ماشا عالي خلايف قلايد او سو قاري مغالا ده هرقسا اسلام رحان تاسين اكردو فاي سياسيين تمداش وادا تشيقا ايا والاحكا موچيساي انو سامين كو يالان كارو اصل ديگا اماراتك عربتو اي دون ايان ان لغا سيو مغالا ده بربرا garabka uu hoggaaminayo aqoonyahan Jamaal Cali Hussein ee xisbiga mucaaradka uu cud ayaa maanta si rasmi ah ugu biirtay xisbiga xaakimka kulmiye urka saxafiyinta Somaliland ee Solja ayaa maanta sameeyay munaasabad lagu dhaafurayo kaadhadhka lagu aqoonsan doono saxafiyinta magaalada Hargeysana waxaa lagu qabtay munaasabad lagu dhaafurayo library cusub uu yeelan doono baarlamaanka Soomaaliland. Daawadayaal intaas waxa ay qodobada warkeena ugu door ka rool leh. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan warkeena balse inta ka horeysa waxaad ku soo dhawaataan qadar adeega bulshada.